subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Aniga waxaan ka shaqeyn jiray Chicago, sidoo kale waxa la yiraahdaa Somayo. Dad badan waxay yiraahdaan qofi caadi matid shaqada waa ku dheereysa, laakiin aniga ma u jecliba inaan shaqeeyo, waa gabar lazy ahay. Markii dambe anigoo shaqadayda isaga jiro caajisa dareemay, dad meesha ka qaqaylanayaan waa maqlay. Waa daalay iga tag. Haddaba markii dambe waxaa go'aansaday bal asxaabtayda inaan ku soo biiro. Waxay ahayd maalin jimca ah, sidoo kale anigoo Soomaaya ah, wiilkaas Cabdishakuur Cabdiweli iyo gabadhan oo la yiraahdo Xafso, dhammaanteen shaqadan ku wada jirnay, waa iska damaashaadeen. Markii dambe waxaana la yiraahday meeting muhiima jiro 8:04 PM ahayd. Kadib waxaa dhacday saaxiibkii inuu soo waco. Lucky see tahay saaxiib, waa lagu waayey barya xagee ka dhacdanay. Haddaba saaxiibkii Lucky aad buu ii jeclaa, wuxuu igu yiri naa saaxiib, xafladaan leeyahay keegi wax walba kuu diyaari, ma imaan mayneo, meetingaan geli rabnaa. Midda kale wuxuu igu yiri is-ilaali, bal nimankan waa shaxaariyaale, 26 sano jiray, anigan 24 sano, 2 sano iga weynaa. Kadib shanqaraa maqlay. Wah saaxiibe, waxaa samxayiin, bal nio waa soo ogaanaa waxay yihiin, sug bal aan kugu soo celiyey. Waxaaba dareemo uu shanqar kabo ilaan qof tuuga noo soo galay xafiis. Anigana aad baan u cabsanaa, gacanta afka saaray cabaar. Kadib nimankii ma aqaan meelay aadeen. Kadibaa soo xasuustay saaxiibkii inaa la hadlaayey. Lucky, tuugaa noo soo gashanay oo lacag jaray naga qaateene, waxaa u maleynaa weli inay joogaan, balniyo anaa ku soo wacaay, wax yar ii dulqaado. Ilaa amarkiis markii dambe waxaa maqlay nimankan oo dhahaynaa, saaxiibtaa soo bax ku dhee dhaqso. Gabadhii Xafsii timaa jiidaayeen, naa saaxiibay soo bax oo ku barya Soomaayo, maxaa isku qarqarnaysa, waraa idinkan lacagta soo bixiya. Anigana arintooda dhan waa maqlaaye, maskiyo waxay xirnaayeen oo reed ah. Saaxiibkiina waxaan ku yiri booliis iyo wacni, oo arinta waa xumaatay. Anigana markii dambe waan soo guurguurtay si nimankii arkin. Kadib waxaa soo qaatay wadduqonimadeeda dhalada ubaxa, alla gabadha doqonsanaa. Marka xaaisiri tan oo ku difaacay wiilashii meesha lagu hayay, gabadha Xafsa aheedna waxaa lagu yiri naa saaxiibta haddii soo bixi weydo xabadaanaa ku taqaana iska. Markii dambe waa soo baxay anigoo dhaladii wato, gabadha Xafsa aheed way aragtay, waxay iska dhigtay qofaanay arkeen dhinacaasi u jeesatay. Bis nimankii iga mashquulisay waxay ku tiri niyo, aniga ahaayo kambaniga lacagta waxa dhan manaja ahay, wax walba aniga aan siinaa, xataa 20 milyan waa idin ogolahay ee faraha naga qaada. Maya maya, gabadhii saaxiibtaa u baahanahay lacagtana waa warabnaabo, ninkaanoo ku hayo ku dilaya naya. Nayaahi 20 milyan ma rabna, ma fahmaysaa, waxaa rabnaa 20 milyan. Warniyo, lacagtaas ma haynay, maxaa kaa qaldan dee, maxaa sameyna? Gabadhaana tartiibay usoo socotay gaanjiba waay. Bis markaasa Soomaaya madaxii ku dhufatay ninkii uu dhacay. Haddaba ninkii dhulka markuu ku dhacay xabadii ka dhacday, bis kana igu soo boodanaa, mindidaanan ku gelinaya, wiilashii soo boodeen. Warmaan dhaca ku dhalacuna meesha, maxaa u maleyse, sharciyaa ka jiray. Cabaar kadib feeran kala daalay. Haddaba nasiib xumo, ninkii xumaa uu soo toosay. Markaasuu yiri waa idin dilayaa, wariyaa ducaystaya, saaxiibkii saasaa yeesheen Soomaa, waidin dhammaatay, booliis aan dareenay. Ninkii wuu naxay marka, gabadhaana xabad ku soo lixay, buushl wuu ku dhuftay. Anigana waxaa u maleynaya inaa dhimanayo, sababtoo ah ninkan wuu ikor taagnaa, walaal waa ku baryaa, haydilin haydilin, adii 30 daqiiqo kadib waan suuxay. Anigana markii dambe gaariyaa laygu qaaday. Jahilkeegii Lucky, naa Soomaaya maxaa kugu dhacay, nin baa isoo weeraray qofyo,
وأشياء كيسان دونا وأنا قصة حنون بضانا يقول عادي أنا قانا عسبتال كالي جي أصحابي لايك السارة هذا يدو مركي أهد طبان سانا وحان كعب سنجري تو جنو قرو جنو قصو جبيو حتى قول كمسي حنجرن كالي جي وردن بين هبين كاس اني رو جيفو وحان كسو برارو جي قف قرو جينا باربارا ها يا واي تلو قف كان اني جمر كاس ان حي لو بركد بحادر اما قول كان اني وحك قل دنهين ابي اصو وعي ابي مركو حيقو يري نم نوحا كيني نافون دي اه aniga ina qarsada arintaas ma wanaagsano kadib wuxuu soo wacay aabahi nin meesha hagaajiyo meeshii la furfuray boolashi dhana laga siibay ha aniga waxaan ku dheelay bahasha ugu dambeeyay waxaan maqlay foori nin foorina markaas aan naxay waxa isiri meeshii waxaaba ka qaldanbo ha yariiso waa idin baabiin adigii aabbaha noloshaada xaggee ku noolan doontaa ya anigaasaa indha igu cadaynayso ma haddaan indhahaada kaa siibin aniga shaki ay gale aabbahay inaa u sheegaa damcaddana waxa isri baalka ama kugu soo boodaa ugu dambeen waraaqada ugu qoray ha aabba maan dhocyo inaan ku iraahdaan damcaddana baalkaana ku dilaya waxba u wicin waraaqada ugu qora waa u dhiibay bis aabbahay waraaqadii uu fahmi waayey yariiso maxaad ka wadaa haddee aabba waxaan kadib wuu fahmay booliisuuna u wacay islamarkiina booliisa imaaday anigana arrintaas aad baan ugu farxawaay ninkaas nolosheena dhan u baabi'in lahaa war naga soo gaara nin baa kor noogu jiray okay diyaar waa inkastoo dilaaga la qabtay ana arrintaas maalin walba igu soo la laaban jirtay oo weligay ma ilaabi doona ha haddaa idin qaban lahaa ya waa idin shiidi lahaa sida cabitaana idin qurqurin lahaa asxaabe layka saar waana ku mahadsantiin dawshadiina God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always prepping. Oh my God, my whole life.